ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Hassan Cali Khayri ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan khadka telefoonka ah oo la yeeshay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Khayri oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa uu Twitter-ka ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan cudurka faafaya ee COVID-19 oo faraba aan ku haya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee coronavirus sida iyo sida ay ula tacaalayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dankiisa, Tedros Adhanom ayaa u ballan qaaday xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay WHO si weyn uga gacan siin doonto dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Kulanka khadka telefoonka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan socdaan dadaallo ay dowladda federaalka ahi ku doonayso inay ku xakamayso fidista cudurkaasi. Soomaaliya ayaa waxay diiwaangelisay kiisas gaaraya 607 qof, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka telefishinka caalamiga ee Star TV.